madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa casha sharaf ku maamusay wafdi heer sare oo ka socday waddanka Eritrea uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea mudane Cismaan Saalax Maxamed oo safar shaqo ku jooga waddanka Soomaaliland. Casha sharafta uu madaxweynuhu u sameeyay wafdiga ka socda dalka Eritrea ayaa waxaa ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Professor Yasiin Maxamuud Xeer Faratoon arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Kaashaandhiga Ciise Axmed Yuusuf horumarinta maaliyadda Saacad Cali Shire qorsheynta iyo sidoo kale horumarinta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac waxbarashada iyo sidoo kale sayniska Cismaan Jaamac Aadan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo Uxid Injineer Faisal Cali Waraabe diblomaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale xariir Maxamed Kosar telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.